مسؤولين دولتي يبغلا الشعبها يا جيجادة ديارها دجمة جرعيل يقول كجلجدود ما أنت كسر وياي مشرح مدحوين جلمدوج محمد آدم جمعالي كوفي أو كمدة مشرحين سنة كان وهنقل تاجية قوشها جيجادة مدحوين نبو جلمدوج مشرح مدحوين جلمدوج محمد آدم جمعالي كوفي وحجران كديارها دجمة جرعيل كسر وياي مسؤولين سكوتي رهير فدرال هير دولة جولات معمول كدجمة جرعيل سراكيل إذن وقاشر دقنك سياسيين إيو قيبها كلا دوان بلشدة وحانا انتا كدب مشرحة لوغل بيقودها دقمدة قرعيل هالكاس أو صعود قابن كماري سيدو كلانا أو حقوريس كرية شيخ بلشدة قيبها كلا دوان قدوميها دقمدة قرعيل فارح عبد معلم أو ورباهين تالها اللي سودوين تا مشرحة كدب آيا شيغي إني سودوين ايان مشرح كستاه أو دون ايا انسين نبطون أو قطر تمو شاقادة مدح تنموه إيه قلمدو دكتور كوفي أومانتي سو قاري دقمدة قرعيل دكتور سو دوو كسو دوو داتكو تحال ديغان كاقي يدات كاقي يدال مشرح مدحوين قلمدوغ محمد آدان شمعالي دكتور كوفي أيها أم هاد علي عد كستاو كاقيب قادتي سو دوين تيسا أمركو هورينا أم هاد عليو داتكو ري قلمدوغ يارهان ري قرعيل وقامينا يقدوميهو oo maanta si aan kala har lahayn halkan igu soo dhaweeyay taasoo ii muujisay dareenka iyo dadnimada dadka reer Galmudug gaar ahaan dadka Gurceel degmada Gurceel aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin waqtigaad bixiseen qoraxda soo istaagteen aragtidiina ku cabirteen wiilkiina aad u soo dhaweeyseen waxaan kala rabaa inaan maad celiyo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan iyo xubnaha kale ee wafdiga halkan jooga qaarkii naga soo horreeyay shaqooyinka wanaagsan qabtay iyagana si gaar ah ayaan doonayaa inaan ugu maad celiyo mudan gudoomiyad baad maasantiin adiga iyo dadka reer Galmudug gaar ahaan dadka reer degmada Gurceel waxaan idin kugu yimid inaan idin la wadaago dareenkayga la xariira colaadaha ka jira dalka Soomaaliya meelo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed meelo ka mid ah gaar ahaan kuwa ka jira deegaanada Galmudug oo run ahaantii qalbi xanuun ah qalbi taabad ah ah arrimo yacni qof kasta oo muslima oo damiir leh uusan qaadan karin in waqtiga maanta ah adduunku halkaa joogo in dad Soomaaliyeed ay isku dilayaan dhulkoodii dhexdiisa iyo dushiisa isku dilayaan waxaan qayb ka ahaa dhismihii Galmudugta cusub waxaan qayb ka ahaa dhowr nooc oo nabadayn ah oo Galmudug ka dhacday waxaan soo hoggaamiyay hay-ad inta badan degmooyinkii Galmudug ka bixisa adeeg waxaan ka qayb qaatay duruufo kasta oo deegaanadan ay soo mareen hadday gurma tahay hadday difaac tahay intaba ayaan qayb ka ahaa siyaabo kala duwan maantana waxaan rajaynayaa howlaha yaalla waxaan idinla qaban karo inaanan hakran oon idinla qabto haddii aan la yiraahdo waxaa ugu muhiimsan oo innaga maskaxdeenna ku jira haddii aan la yiraahdo oo ka dambeeya inuu hamina galo waa nabadda Galmudug waa wadajirka Galmudug waa horumarinta dowladnimada Galmudug iyo hay-adaheeda waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hagaajintooda waa horumarinta qoyska haddii aan la yiraahdo oo si goor ah haddii aan la qadaro xilligeedaan ka hadli doono in deegaanada Galmudug ee weli nabadgelyo ku dambeeyo in laga qayb qaato howlgallada ka socda oo lagu xoreynayo innaguna haddii aan la yiraahdo horena qayb un baan siyaabo kala duwan u ahayn haddana waa ka ahaan doonaa haddii aan la yiraahdo